dibadda ka socda midowga Yurub ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo waxana kulamo saacad qaatay la qaateen maamulka kumelgaarka ee Juba wariyeena Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixin u murtaasi ku saabsan waxa uu nooga soo diray magaalada Kismaayo wafdiga ka socda midowga Yurub ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa hoggaaminayay ergeyga midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Marshall Serfon waxana sidoo kale weheliyay ambassadorada wadamada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Sweden u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Soo dhaweyn ballaaran oo loo sameeyay xubnaha wafdigan kadib waxa ay kulamo saacad qaatay ay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay kula yeesheen masuuliyiinta sarsare ee maamulka Juba. Kulamada ay wada yeesheen labada dhinac ayaa waxa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxaana kulamadaasi looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin in midowga Yurub uu maamulka Juba ka taageeri doono mashaariic ku saabsan dhanka horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale tababar la siiyo ciidamada maamulka Juba. Markii ay soo dhamaadeen kulamada ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Axmed Madoobe hoggaamiyaha maamulka Juba iyo ambaasadorka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr. Marshall Serfon. Waxaan dadkooda si fiican u soo dhaweynaynaa waftiga ka socda midowga Yurub oo maanta loogu yimid booqasho shaqo ma visit shaqo yahay oo hoggaaminayo wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya ay ka mid yihiin safiirka Britain oo fadhiya Soomaaliya safiirka Italiya oo fadhiya Soomaaliya, safiirka Sweden oo fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan midowga Yurub. Soo dhaweynta kabacdi waxaan ka wada hadalnay qodobo badan aad u dhaadheer oo guud ahaan ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo gaar ahaan waxqabadka Jubbaland iyo wixii laga qaban lahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa aanu ka wada hadalnay inay ugu muhiimsanaayeen marka laga yimaado dib u xoreynta iyo waxqabadka iyo amniga arrimaha dhalinyarada oo aan isleeyahay haddii dhalinyaradu hagaagto mujtamaca inteeda kalena uu hagaagayaa ayna sameeyeen ballanqaadyo cadcad oo ay doonayaan in wax looga qabto guud ahaan arrinta gobolka iyo gaar ahaan arrimaha Soomaaliyaba guud ahaan arrinta Soomaaliya gaar ahaan midda gobolkaba waxyaalaha ugu muhiimsan ay rabaan inay qabtaan ayadiyo oo ku yaboohay lacaga ballanqaada oo wax badan loogu qabanayo dhalinyarada. Culayska ugu badan ee safarkooda u dhalinyarada maantaas leeyahay wax badan bay loo kulahaya iyadoo aan isla qaadanay fikirka ah dhalinyarada hadday hagaagto mujtamaca inta kale inay hagaagayso. Member states are strong partners of the Juba interim administration. Today was an opportunity for the UK ambassador, the Thai ambassador, the Swedish ambassador and I to have with our teams very fruitful discussions with leader Ahmed Madoobe and his administration. We discussed how we can step up our support in a number of areas. Firstly, on the political front, we reiterated our commitment to support the efforts of Sheikh Ahmed Madoobe in reconciliation, in the formation of the assembly, and in the overall implementation of the Addis Agreement. In terms of security, we discussed how we can support the efforts of the security forces of AMISOM in engaging in operations, as well as how we can closely cooperate with the... Kulamada ay wada qaateen madaxda ka socotay midowga Yurub iyo mas-uuliyiinta maamulka Juba ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo ku saabsan sii wadista howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada gobollada Jubbooyinka iyo sidii ciidamada AMISOM loo taageeri lahaa. General Tambe Aliyow waa taliyaha qaybta Kismaayo ee AMISOM. We are looking forward to high power delegation like this and we have high power delegation in this place. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.